ururka al-shabaab ayaa soo saaray bayaan af carabi ku qoran oo ay ku taageerayaan weerarka xamaas ay sabtidii ku qaaday israa'iil kaas oo sababay dhimasho dhaawac iyo burbur aada u badan waxay ku tilmaamtay al-shabaab weerarka mid barakaysan oo lagu difaacaya dhulka falastiin iyo masjidka al-aqsa oo yuhuudda ay ka wadaan dhibaatooyin iyo xadgudubyo joogto ahaa muddo ka badan konton sano bayaanka al-shabaab ayaa loogu hambaliyeeyey xamaas waxayna guusha ay gaartay ay ku sheegeen inay tahay mid u soo hoyatay dhammaan muslimiinta caalamka haddii aan waddo idiin heli lahayn idinkama dib dhici lahayn inaan idiin imaanno laakiin waxaad ku halgamaysaan dhulka falastiin annagaba waxaan ka dagaalamaynaa dhulka bariga afrika si kastaba ha ahaatee sidaasi ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray hoggaanka al-shabaab ee ku aadan xamaas waxay sidoo kale al-shabaab xustay in cadowga falastiin uu yahay cadowga muslimiinta oo dhan loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto cadowgeenna iyo cadowgaagu waa mid waxay isu urursadeen inay ummadda islaamka ka hor yimaadaan waxayna isu bahaysteen inay dhibaato u geystaan shucuubta muslimiinta bari galbeed koonfur iyo waqooyi ayaa bayaanka al-shabaab lagu yidhi waxay tilmaamtay al-shabaab in weerarka xamaas uu bannaanka soo dhigay diciifnimada iyo dayaca israa'iil islamarkaana uu caalamku tusay in yuhuudda laga adkaan karo oo ay been noqotay awooddii ay ku faani jireen ma aha markii ugu horreysay oo ururka al-shabaab uu taageero u muujiyo falastiin sannadkii labada kun sagaal iyo tobankii markii donald trump uu aqoonsaday qudus caasimadda israa'iil al-shabaab ayaa weerar arrintaasi ay uga jawaabayso ku qaaday sida ay sheegeen dusid hotel oo ku yaala nairobi saldhigyo maraykanku uu ku leeyahay mandabai oo kenya ka tirsan iyo bellidoogle ururada kale ee la midka ah al-shabaab ee ay ka wada tirsan yihiin alqaacida ayaa u dabaaldegay weerarka xamaas ay ku qaaday israa'il kaasoo looga dilay in ka badan kun iyo laba boqol oo qof oo ku dhawaad laba boqol ay askari yihiin halka boqolaal kale la qafaashay kuwaasoo maxaabiis ku ah magaalada qaza kudooro xirmada bilaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shaio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah ashubaaabor nmbrkaxidig brg